maamar sharafta kala duwan oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo mar sharafta kale dowladda culimada rugta ganacsiga dadku waa iga kala maqan laakiin qof walbaba mansabkii iyo magaca uu ku joogay meeshan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib runtii shirkan shir aada xasaasi u ah oo waxaa isleeyahay waqtiga ku habboonaan waa uu yimid wax badan ayaanan ka wada shaqeyn karnaa annaga iyo dowladda iyo rugta ganacsigaba haddii ahaa lahayd arrimaha geedi socodka nabadda waxaa inta badan maqli jirnay arrimaha amniga oo markii aad maqashay 9 mar amni ayaa 1 mar wax maqli jirnay nabad marka nabadda iyo amnigani ma kala xaraan waa laba lugood oo isla socdo midu midka kale kama maarmato haddii hadda marka arrimaha nabadda aan ka shaqeynaynana kolley horaan ugu shaqeyn jirnay inaan dowladda ka wada shaqeynana waa wax isleeyahay tallaabo hore loo sii qaadayo oo aada u wanaagsan waxyaabaha aan isdhihi karno haddaana bulshada rayidka aan gacan ka geysti karana waxa ay tahay fahamka iyo xaaladaha amni iyo nabadda dalka jiro sida uu yahay ayaan wax badan ka ognahay haddaana bulshada rayidka oo aan ka sameyno daraasado kala duwan oo la isdhihi karo waxay gacan ka geysan karaan geedi socodka nabadda dalka haddii ahaa lahayd is-aaminaadda iyo is-aqbalaadda dadka heerkay gaarsiisan tahay haddii ahaa lahayd is-aaminaadda dadka iyo dowladda u dhexayso intaba waxaa isleenahay waa waxyaabaha keeni karo in nabadda la xoojiyo oo lasii adkeeyo marka kolley intuu shirka socdo ayaan talooyinkeena ku darsan doonaa laakiin kelmadda hadalka lay siiyey waxaan leeyahay fursad weyn waaye inaan arrimahaas ka wada shaqeyno wax badan oo ka diyaarin arrimaha nabadeedda iyo sida wax loogu qaban karo oo ah meelaha khilaafyada xoog leh ka jiro khilaafyada aan la xalin oo dansan kuwa la xaliyay oo shaqeeya waxyaabaha suurtagelin shaqeeyaan heshiisyadii la qabtay oo hirgalay oo ilaa hadda nool kuwii aan hirgelin intaba waxaan isleenahay waa waxyaaba aan ka sameyno daraasado oo aan ka hayno xog aada muhiim u ah waxna laga qaban karo haddii la iskaashado marka waxaa isleeyahay shirkan wuxuu tallaabo hor u qaadi doonaa sidii arrimahaas wax loogu qaban lahaa annaga iyo dowladdan aan ka wada shaqeyn lahayn waxaan isleeyahay waa wax yadadiilo fiican oo aan soo dhaweyno marka aada iyo aadaan u mahadcelin xid soo qaban qaabay shirkan waxaan rajeynaynaa inaan talooyinkeena aan ku biiri doono intuu shirka ku socdo aad u mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudul real estate mashaqo intii hore la soo maray marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray maanta waa laga gudbay ma fahmin mudul real estate baa maanta timi magaaladu way dhismaysaa guryuhu wada muraayad si casri ah loo maareeyey allah muuqaalka wacanee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraan darsanaa ilaan waa shirkadda mudul real estate oo magaaladeena timid shirkadda mudul real estate waxa ay ku qabanaysaa dib u habaynta guryaha iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha wirehouse-ka kiraynta maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah apartmentska iyo dhismooyinka kale shirkadda mudul real estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan deganuglaan iyo xirfadyahanimo hawl ku dhisan hubanti tayo sare iyo qiimo jaban mudul real estate waa waxa ay la gaartahay waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay mudul real estate mudul real estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda taleex ee degmada hoda wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada eber 6 1 4 7 7 ama eber 6 1 4 4 9 9 7 2 8 mudul real estate mudul